كده وحو وين ميسي نسات اريا اريا ها waxaan ku hayna nafar taagan oo shidaal kaaga baxayn ma garata nafar maxay taagan shidaal ba kuma ma dhaqaaqaysid halkaan asad halka gaari xaalada lagu kariyay ma ino arag xidaa loo xidhe bal waxaan hotel laga dhigaaye bilaaw iska wataay maxaa diyaaradii ba hotel laga dhigaaye waxaan awad waxa miyuu ka dhanaasnaa lacag bar ka sameeyna mise waad adigii waxa sameeyna degdeg ah oo fars ku goosay xaaranta wax ka macaan ma jirin bilaada kulul leh tii iyo ka deena ruux jil qad ka dhunta ugu qoynna iskaa sana baa mar qadiga gabay yaa arada arada ku sheega nagu soo korinay mar nafta ku dhibaysay ee waxa geer maad baxaysan arada maxaa la leeyahay laa ta drone haa adeer shugu hagaa lagu qabanaya shugu fanaankii baad taagtay xaliib gubeed xaliib gubeed suma marata qaa gaariga marata halka tagay waa gabahiiran leeyahay waa hotel yaa 5 star barna min al-haraniya nafar laatiista ariya ha salaam alaykum alaykum salaam arnaanta naga farkada saxbay bal maayso be ka farbaxsta ha wadanka haaraantu qaladsay keen ho way yahay lillahi inaad ku karnaya waa ciidankeedii waa lillahi dheer wees maasuniga maalmo ku maad الله الله اريا ودي ذا تابي بقار ما كسو قادين ما ما باب العكس تارو كسو قادين سو ديدنا يوم بخينو مرقدي كوما ناندر نو ما ناكرن هيل بلهي كو يلا با يا صد يا افر يا شن يا لحونا حارات العق بدنا هو اللي او قصف با حريل كذا عدنا هلا قبسني با كبدا سين كبيرنا نيا واستر والله يوك له هذا هذا